halkani waa Taar TV daawada ku soo dhawaada barnaamijkeeni wax weydiino gal ka shaqne qodobada war iyo walaan idinka ayna areedag waxa ugu dooro jamhuuriyadda Iran oo ka cadhootay Israa'il oo ku eedeysay inay hursanayso dhunkaan iyo dhirada bato dagaal laga cabsii qabay inuu ka qarxo suryaqayn sax iyo waliba nin lagu gaban wareeyto dheer madaxweynaha Ruushka oo safar maalin sawaa ila ku maraya dalal dhowra madaxweyne Biixi oo maantana ku dhexdhacay ciidamada kala duwan ee xukuumadiisa iyo taliyaal wariyay mid ka mid ah Hinduuska ee aflagaadeeyay Nabi Maxamed oo uununka laga gooyay Turkiga oo u jirdimaaray dalalkii uu cagagsanayay Vladimir Putin golaha abwaanada shanta Soomaaliyeed oo qeylidhan u diray Soomaaliland iyo Abiy Axmed oo baroorka waray iyo Suudaan oo dhul hor leh mahoobiday wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idinka ku soo dhawaada barnaamijkeen. Ugu horreyn daawadee dad gadoosan isla markaana aan dhag la qabta laga ogeyn ayaa mindi raawisa oo afdaraan ku kirkiray isla markaana tahtaalaha ku gooyay nin Hinduusa oo looga taag waayay suubanihii Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis eebbe korkiisa ahaatee. Ninkan micirtaa lagu gowracay ayaa ahaaba la yidhi hiddawaarle harqaanle ku haysa oo calalka ama maryaha ku tala magaalada magaceeda lagu sheegay Udubi oo iyaduna dhacdaa bartamaha dalka Hindiya. Waxaana la sheegayaa inaanay gebi ahaanba ninkaasi dhulka ula dhicin iyada oo laga tatalaabsaday raqdiisa. Wararka halka naga soo gaadhaya ayaa sheegaya inuu ninkani mareegaha lagu yooyootabo iyo baraha bulshada uu ku soo gasangeyray qoraallo uu ku aflagaydiinayo nebiga, taasoo ay ka weeraxeen wixii Islaam sheegta ee lahaa dhiig iyo uus. Inda weyd baa dowladda Hinduusku burka u tuuro ee dalka Hindiya ayaa aflagaado iyo jawrfal kula kacaysay suubanihii Nabi Maxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Taasi oo aanay ka dibin jaaqin ilaa iyo iminka duulka Islaam la yidhi, gaar ahaana dowladaha Bariga Dhexe. Iyaguna daawada wararka naga soo gaadhaya Daanbari, gaar ahaana sidan iyo ceelka Moska ayaa sheegaya inuu socdaal degdeg ama halhaleela isla markaana maalin sawaal u ekaa una badnaa gacal walaalayn uu u baxay tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin. Ninkan oo aan raaf qaadin tan iyo intii dhimbiluhu ka duulayeen dalka Ukraine ayaa hadda la sheegayaa inuu isu dhigay dalalka kale ah Kazakhstan iyo Turkmenistan oo ah labadii dal ee bari samaadkii ka mid ahaan jiray midowgii kala dabayshaday ee Soofiyeedka. Wararka ayaa sheegaya inuu Vladimir Putin halka kaga qayb geli doono shir golada ay isugu laabayaan Gaashaanbuurta ay isdugsadaan ee qaaradda Eeshiya sida waddamada Iran, Kazakhstan, Turkmenistan, Indonesia iyo Belarusia, iyagoo ka wada xaajoon doona sidii la isaga rabi lahaa huwanta reer galbeed oo ay sheegeen inay muddooyinka soo qaateen. Putin ayaa la sheegayaa inuu dalalka ah ay iska dugsadaan uga warbixin doono dagaalka Ukraine iyo sida uga adkaaday qolyihii isu soo baxaysta ee reer Bagoh iyo waxay caga ku jiitaan. Dacdo kale duqalafaha gudahooda ee ina Biden oo hadda ku sugan dalka Jarmalka ee uu socdaal ku marayo ayaa isna sheegay inuu Ruushku noqday far dheeraad ku ah careedeeg isla markaana waagii baryaba uu falkinayo wax ka dhana dalalka uu qeydka la wadaago. Ina Biden ayaa sheegay inaanay Washington gacanta laaban doonin haddii buu yidhi ay Moscow deyn weydo Israel-yeelka iyo aabiga joogtada ah ee ay ku hayso dalalka ay ka tunkaroon tahay, isaga oo gef aan geed la isugu soo loohin ku tilmaamay waxa uu Putin ka wada Ukraine. Dhinaca Bariga Dhexe, iyaduna dowladda Islaamiga ee Jamhuuriyadda Kacaanka Iran oo in dhowaalaba ay fiintu dhex miranaysay duulka dhibta ka abuuran ee Israa'il ayaa sheegtay in Yuhuuddu ay yihiin dad liita isla markaana ay cadowga iyo nacabka dalalka Islaamka ugu horreeyaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Tehran, Xuseen Amiir Cabdulaahiyeyn, ayaa sheegay in meel looga soo wada jeesto Tel Aviv isla markaana laga dhiciyo maxasta Falastiin ee cawoon noolba nabarka xun la dhacayso. Wuxuu sheegay in la joogo kalkii duulka Muslim oo dhammi ay garabo siman ku noqon lahaayeen. Yuhuudda cawsanaysa Bariga Dhexe oo ku tilmaamay gungume iyo halaq waabay badan. Hanjabaadda wasiirkan ayaa ka dambeysay hadal ka soo yeedhay Israa'il, kaasoo ah in Iran qarsanayso dhira dhabato isla markaana loo baahan yahay in gacan wax lagaga qabto. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV ee wararka ka imanaya duleedka ceelka Burco, gaar ahaan tuulada loo yaqaano Suryo Qansax, isla markaana caasha ku haysa xaafadda la yiraahdo Hodan Qaylo ee duleedka Burco, sidan iyo weliba isku dhoonna ka soo waabsan banka Aroodyaadna cilifka kaga dhacda xaggan iyo Libi Cawlana ka soo guran oo ku taala canqabka xun ee Qansaxa iyo geed qodxeedka ay ka mid ka tahay Galoolka, Jeerinka iyo Sogsogta sida Cadaadda, Bilcilka iyo Dhirtaale.
inay ku tiisaba meeshan aan ka hadlayno ayaa ku soo dhacda cidhifka gaarowdii, waxaana la sheegayaa inay ka taagan tahay xin xaasidnimo, xiqdi, buqdi iyo weliba balaayo iyo intii daran. Warbaas iyo dhiilo, colaad iyo weliba ka kacaay iyo waawaraay ama ka baxaay iyo weliba qaataay. Waxaa kale oo ay wararku intaa ku darayaan inay halka ay birta ay sulaysanayaan laba beelood oo intii qudhac jirayba iska agmadooba, halkaana ka gowsayay taasoo keentay qulqulatooyin hor leh. Kadib markii la sheegay in lagu gaban wareynin, la sheegay inuu halkaasi muutemuuteynayay oo labada beelood midkood taxdhiga. Wararku waxay sheegayaan inay intaa dheer tahay inuu meesha muddaba ka jiray himid, himbati, hugun, huruuf, guux, reen, taah iyo weliba wax kale, taasoo la sheegayo in qaar ka mid ah golaha deegaanka Burco ay ku xulluban yihiin ama ku lifaaqan yihiin sidii labada beelood idifka ay isu geli lahaayeen. xogta halkaas ka soo gaadhay TRTV waxay sheegaysaa in arrintii soo kartay kadib markii mid ka mid ah labada beelood ay uga dhaar jiiday in oosha ay halkaa wada degaan ay soo hoogaansato agaheeda, isla markaana ay u raacisay inay si degdeg ah uga guuraan jabadadan. waxay ka dalbadeen, baa la yidhi, inay xamaamtooda ka gurtaan sohdimahaas iyaga oo intaa ku daray inaanay daaqsimo mooye degsiimo uga ogolayn. docda kale warar hullubsanaya oon ilaa hadda lahayn rushadooda iyo kasiinada dhabta ah ayaa biniixiyey inay xiisadan dugobyo sii saarayaan laba mudane oo ka tirsan golaha deegaanka Burco. ugu dambeyntii, xogayaha golaha deegaanka Burco oo aan wax ka weydiinay waxay arrintani wax uga qaban waayeen ayaa gebi ahaanba ka gacan taagtay inuu faahfaahin ka bixiyo xiisadaasi isagoo iska gundhiyey kana gabangaabsaday. wariyalkaad nagala socotaan waa TRTV iyo daawad ee golaha abwaanada halabuurada ah, afka iyo weliba dhaqanka Soomaaliyeed ee magacooda loo soo gaabiyo gaar shanta Soomaaliya ayaa ka hadlay markii u horreysay xiisadda siyaasadeed ee ka aloosan Somaliland, taasoo salka ku haysa doorashada iyo aaminta la qabanayo oo ay isku gerbinayaan xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku. war loogu talagalay qoryaha wararka Anfira oo nuqul ka midii ku soo tibaday TRTV ayay ku sheegeen inay ugu baaqayaan min daraf ilaa daraf Somaliland in lagu dhameeyo xaaladda taagan iyo xiisadaha aloosan, wadahadal iyo wada xaajood, isla markaana wax la iskaga dayo qorshe laysugu soo dhoweynayo, sidoo kalena laysugu soo dabaalayo dhinacyada kala tagan. waxay soo jeediyeen inay nabaddu leedahay naas la nuugo oo markaas ay ugu horreyso waxa la qabanayo. waxay soo jeediyeen in doorashada Soomaaliland lagu qabto amintii loogu talagalay oo aanay dhinacna u dhaafin si loo sii wado geeddi-socodka dimuqraadiyadda iyo xisbiyada badan ee lagu majeerto Soomaaliland. waxay soo jeediyeen meesha laga saaro ismariwaaga mindi middi ku taagta iyo weliba qallafsanaanta ka muuqata labada dhinac si xalkama dambeysa looga gaadho xaajada doorashada iyadoo la dhowrayo xeerarka dalka u yaala iyo xasiloonida nabadda gobolka. waxay ugu dambeyntii ku sheegeen qaylidhaantoodan in baaqani ay soo dirtay abwaan kubra Xaaji Maxamuud oo doonyaqaadka afhayeenka golaha abwaanada Axmed Maxamuud Sawaaxili. si kastaba ha ahaatee, baaqan ayaa la sheegay inuu si toos ah uga soo baxay golaha abwaanada ee Gaad iyadoo ku saxiixanaa Cabdilaahi Cali Ibraahin heer caalami. ugu dambeyntii, waxaa isna maanta gadiidkii wareegto dheemaala soo saaray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixo Cabdi. wuxuu madaxweynuhu goor xooluhu harkaa u badbateen halkaa waxoogaana daaqayeen banaha ah ayaa waxa uu madaxweynuhu ku soo jiidjiiday barta iyo margoogta uu ku leeyahay degalka ay madaxtooyadu leedahay waxa loogu yaqaano carri edegeyn ama internetka ah ee ay halkaasi ka dambaabto. wareegtadan waxaa lagu sheegay in saddex sarkaal loo gartay inay milicdooda iska warwareegaan ama ay xamaamadooda ka urursadaan inta qaboonada ah goobihii ay balawaadheen markii hore, waxaana ay kala ahaayeen magacyadoodu haddii laga tegi waayo Maxamed Cismaan Caalin oo beesha garxajis haystana ah ama fadhiyay ilaanta socdaalka iyo masaafada cagajabka ah halkaasoo loo xaxaaday ama loo suubiyey ninka magaciisa la yidhaahdo Maxamed Faarax Xiirane oo taxdhiga beesha Lulbahante, gaar ahaan Naaleye Axmed oo awaal lagaga soo qaaday sida tan iyo badda gudubsan. isaguna Maxamed Salabaan Xaaji Xasan Sablaale oo ah beesha Habar Jeclo ahaana taliyihii hay-adda xuraanka iyo dabagalka ayaa meesha la dhaafiyey halka loo muqeeyey Jeneraal Faysal Guhaad Cabdigahayr oo taxdhiga beesha Ciidagale la yidhi. Maxamed Faarax Xiirane oo hadda loo beddelay xagga yalaanta socdaalka ahaana taliyaha ciidamada badda, laguna beddelay Jeneraal Maxamed Hurre Haariye oo taxdhiga beesha Habar Jeclo sidoo kale waxaa isla maanta ah loo macmacay ama laga maarmi waayey. wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta wasiir ku-xigeen Muquuna ah in la wadi jirayba waxaa madaxweyne Biixi uu kalba qaleedba wareejinayey ama la goodi wareegayey sidoo kalena la wareega cadaysanayey caydhin, magacaabid iyo weliba mudaahano isbarkan oo malaha wax lagaga tarayo ilaan waa la yidhaahdaaye
inay dadku dheehadaan wax isbeddel u eega taas oo aan lagu abaarin qaanka iyo weliba biciidka dameer farowga iyo weliba siiga goonni daaq ah goodirka iyo dhammaanba ragga culculus ee farowgu xardhay ama sarka dilaacaya hase ahaatee waxaa la sheegayaa in weli la baabaacinayo ama la barbaariijinayo bacayrta gaadiirida yacda atoorka iyo wixii raaca intaynu warkeenii labaad u gudbi doono daawada waxaan idinkaga tegaynaa intaa warranay waxaanu ku darna ma ogiin wax weydiin ogaal ka sheegne waa maxamed aadan diritan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyagoo jooga guryahooda waxaad ka helaysaa alxarameyn qur-aan islaamig online xiftigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunida iyo xuquuqdii shareecada haddii xiise ku galo xiftiga caruuraha cidla laguma xooree alxarameyn ka xaadiri haddaad u goolmoon tahay barashada diinta garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka luuqda suuradaha afka carabiga barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban kala xidhiir wixii faahfaahin aleenada shaashadda kaaga muuqda alxarameyn qur-aan islaamig online